intu badan waxa uu culays ku soo fuulay ceelasha biyaha oo ah goobaha ugu badan ee dadka abaartu ku habsatay isugu yimaadeen. Degmadan hadda ku suganahay waxaa lagu magacaabaa Golchonno. Goobtan aan hadda ku suganahay waa ceelka Qodaxle. Waxaa ceelkan la shidaa marka laga baxo salaada subax. Waxaa ku sugan dad aad u tiro badan iyo sidoo kale xoolo fara badan. Dadkani ayaa waxa ay ka soo gala goosheen oo ay isuga yimaadeen deegaanada kala duwan ee gobollada deegaanka Soomaalida. Waxaan ku nimid xagga dhagax madow. Qabaliyaha agagaarkeeda aan ku nimid. Waxa weeyaan waxaan wadanay lo ari intaba waan wadanay. Lodu halkan ka cabtaa. Way iskaga fiican tahay oo biyaha iyada hodan bay u haysataa. Laakiin wax baad la yidhaah ma haysataa haba yaraadee. Dowladdu xaggeedu way gacan qabasho fiican bay naga siisoo biyihii riiga ee gaaska iyo waxa lagu iibinayay lacag la'aan baan ku cabnaa. Waxaa isugu yimid dad iyo xoolo tiradoodu ka badan tahay 30,000. Waxayna ka cabbaan dhammaantood ceelasha sida uu noo sheegay guddoomiye Cabdiqaadir Yaasiin oo ah guddoomiyaha degmada Golchonno. Xoolo badan baa maalinkii ka cabba oo laga qiyaas qaadan karo 30,000 oo neef maalinkii maataa way ka cabtaa qiyaastii markii la fiiriyo. Lixda dambe laga bilaabo ilaa iyo makhribkii maataa waa uun la cabaa. Salaada subax kahor baa ku bilaabataa, tusaale ahaan 12-ka maarta aroornimo maarta xooluhu soo bilaabmaya. Eega xooluhu qumaati miinu soo aroorin waa hordhici weeyaan oo waa barqin hadda. Ilaa iyo makhribkii ilaa iyo fiid ka hor intaasoo dhan maarta xooluhu way tuuran yihiin maarta sabada. Marka taasaa kaga qiyaas qaadan kartaa inuu maalinkii xoolo badan inay ka cabaan. Dhan wuu ka socdaa oo waa la samaynayaa oo dhismihii baa socda iyo dararkii iyo biyogelintii dhanna waa laga cabahayaa oo qarbina maarata shacabku samaysteen bay ku cabahayaan. Xaqiiqdii waa ceel si fiican maarata wax ooga taray halka baahida oonka ee degmada si fiican wax ooga taray. Dadaal badan oo degmadu ay samaysay iyo gobolka iyo xafiiska maarata heer degaan ee biyaha iyo maarata eeg biyogelintan ama maarata biyo ka keenidan maarata ugu horeysa maarata ee ku timid shaqadii kale iyo biyogelintiisii iyo mashruuciina xafiiska kale mashruuca maarata wadi baa wada oo way socotaa. Marka dadaallo badan oo isbiirsaday bay ku timaadeen in laga cabo maanta ceelka laga cabo oo tusaale ahaan wax weyn ka taray degmada maarata oonkii degmada ka taray. Kani waa Maxamed Cabdulaahi, waa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta ceelasha degmadan. Waxa uu ka warramayaa culayska soo food saaray iyo sida looga cabo biyaha ceelkan. Ceelku waa ceel cusub oo sanad ka baxay. Waqti wanaagsan buu ceelku noo baxay. Dad dool iyo mataqaanaa ku sii joogayba oo doolka taray badnaade ayaa ka caba. Matoorku wuxuu kacaa 10:00 habeennimo 4:00 waqtigay tahay. Wuxuuna dhammaan mataqaana hadduu halkaayo 1:00 fiidnimo. Intaa waxaa cabo oo mataqaana ku soo hoobta maalka doolka ah iyo maal deegaan wixii meelaha ka jooga oo deegaan ku dambeeyo doolkuna horeeyo. Halkan iyaga aan joognaa waa ceelkii oo wataa dadkii doolka ah waa dadkaa dhaansanaya shirkaasina waa doolkii. Maalkan hadda biyaha afka ku hayaana waa maalkii doolka ahaa. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZBA, degmada Golchonno.